kulan waan daawada meel walba oo joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadana kale waxa idin soo gudbinaa dhacdooyinka laga diiwaangeliyay arrimaha bollywoodka ee waxyaabaha u baahantihiin in dib aadin ka xusuusano kuwaasoo xiiso leh aan isdhihi karno daawadayaashiina waa ay ka heli karaan haddii aad warbixintaana ka heshana la wadaaga asxaabtaada laagna inoo saar si dad badana uu gaaro muuqaalkeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaan laga bilaabo xiddiga filmiga Phone Booth sidaan jatorfeedi lagu geeyo Samantha Ruth Prabhu xiddigada bollywoodka kuwaasoo uu xiddiga kale ee bollywoodka kala shaqeeya jecel u qaaday amaba u noqday crashkooda waxaana warbixintaana ay tahay mid xiisa lehba jilayaasha ugu caansan bollywoodka ayaa dhowaan waxa ay ka hadleen xiddigada ay jecel yihiin ama xiddigada crashkooda iyo sidoo kale arrimaha jecelkooda la xiriira kala tagooda iyo waxyaabaha kale iyagoona kusoo bandhigay meelaha publicada ama meelaha bulshada dadweynaha taasoo la yaabeen dadka bollywoodka sidoo kalena arrintaasi ay la cajiibeen laga soo bilaabo xiddiga Phone Booth aktorka Siddhanta Chaturvedi Logie Lal Sinjada xiddiga wade ee naga jitanya jilayaasha bollywoodka kuwaasoo si furan ugu hadlay arrintooda la xiriira crashka amaba jecelka u qaadeen xiddig kale oo bollywoodka la shaqeeya marka loo eego hadduu yahay rag inuu dumar u qaado haddii dumartaana ee rag u qaado waxaan ku bilaabay dano xiddiga Siddhanta Chaturvedi Phone Booth aktorka Siddhanta Chaturvedi ayaa waxa uu sheegay in uu jecel yahay xiddigta Katrina Kaif gabdhaha la dhashay asoo arrintaasi ka sheegay barnaamijka Cafe with Karan qaybtiisi ugu dambeysay ee xiddigan uu kala soo muuqday Katrina Kaif xiddigan ayaa waxa uu sheegay in lagu rabay in lagu casuumo arooska Katrina Kaif si halkaas lagu baro gabdhaha la dhashay mid ka mid ah si halkaas uu jecel ugu abuursado xiddiga uu sheegay liiska labaad waxaa ku jirta xiddigta Samantha Ruth Prabhu xiddigta caanka sidoo kalena shidan ee kasoo jeeda sodka Samantha Ruth Prabhu ayaa waxa ay sheegtay in ay aad ugu hesho sidoo kalena ay jeceshahay ama crushkeeda uu yahay xiddiga Deepika Padukone u dhexe ee Ranveer Singh liiska sidoo kale waxaa ku jira xiddiga Naga Jitanyan Lal Sinjada aktarka jile ee Naga Jitanya ayaa waxa uu sheegay in xiddigtiisa ugu horeysa ee bollywoodka uu jeclaado ama crushkiisa ahayd Sushmita Singh wuxuuna sidoo kale uu sheegay in arrintaas uu u sheegay markuu xiddigta uu la kulmay wuxuuna sidoo kale uu ka helay quruxda ee leedahay xiddigta kale ee Katrina Kaif xiddiga kale ee liiska ku jirta waa Jaanfi Kabuur Jaanfi Kabuur oo bishii hore kasoo muuqatay barnaamijka Cafe with Karan ayaa waxa ay sheegtay in Rahul Khanna uu yahay xiddig shidan sidoo kalena ee alaaba ee dib marayso sidoo kalena ee barbaarato akoonkiisa uu ku leeyahay Instagramka liiskan sidoo kale waxaa ku jirta xiddigta Sara Ali Khan Sara Ali Khan ayaa si furan waxa u sheegtay in xiddiga filmka Leegar ee Vijayda Farkonda inuu yahay jecelkeeda sidoo kalena ay sheegtay in jeclaaleed in xiddigaasi wada hasaawaan sidoo kale liiskan idan waxaa ku jirta xiddigta Ananya Bande dhowaan ayayd markay xiddigtan ay ka soo muuqtay barnaamijka Cafe with Karan xiddigta Leegar ee Ananya Bande ay waxa ay sheegtay in jecelkoodu kuwaad uu yahay wiilka uu dhalay Sharuqan ee Aryan taasoo sidoo kale ay sheegtay in soo bandhigaysa jecelkiisa aysan sidoo kale waxyaabo badan aysan ku qaadan doonin in arrintaasi ay kala hadasho sidoo kalena ay diyaar u tahay in film xitaa ay kasoo wada muuqdaan liiskana waxa ugu dambeeya xiddigta Barnaati Jabra xiddigta Barnaati Jabra ayaa haddii jeer codsi kor ah oo fasiixa waxay ku leedahay in jeceshaag ama crushkeedu yahay xiddiga Saif Ali Khan xiddigta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Kareena Kapoor Khan ay nasiib leedahay hadduu uu qababa xiddiga Saif Ali Khan inta ayaan kusoo xirina warbixinteena aanu ku eegayna xiddigada bollywoodka kuwaasoo kale xiddiga kale bollywoodka kala shaqeeya ama waqti ka horaba u qaada jeceyl ama nooc la yiraahdo crushka haddii aad ka hesho warbixintaana la wadaaga asxaabtaada